ma aha mid loo dhan yahay go'aanka ka soo baxay eelif weyn beelaha haba jeelana waxa ay taladiyo go'aanka u dhiibteen Sultan Abdullahi Sultan Cali oo ah isim dhaqan oo looga dambeeyo danta deegaankiisa waa weeraha ay adeegsanayaan odayaal iyo wax garad sheegay in la min dirhoorteeyay oo uu ahaa shir duceed go'aankii habeenimadii xalay ahaa ka soo baxay magaalada eelif weyn iyagoo ay goobjoog ka ahaayeen hase yeeshee loo diiday inay goobtaasi ka qayb qaataan warar iskhilaafsan ayaa soo baxay kuwaasi oo ku aadan masiirka Soomaaliland iyo go'aamadii ay xalay madax dhaqameedku soo saareen inkasta oo aanay madax dhaqameedka hadlay ilaa iyo haatan cid la aqoonsado oo si rasmi ah loo garanayo kana mid ah cuqaashkii waaweyneed ee beeshani ku jiray waxaasi ay sheegayaan in shirkaasi loo dhameeyay una ahaa wax la mindirhoorteeyay oo aan waqti ku filan la siin saacado yarna lagu qaatay go'aan masiiriya oo Soomaaliland mustaqbalkeeda wax ka bedelaya waxa ay ku lifaaqayeen suldaanka guud inay ku go'aan hadalkiisa iyo meesha uu isagu go'aamiyo suldaanka guudna iyo wareediyada ayaa xaqiijiyay in aanu shirkaasi qayb ka ahayn oo aanu ku sugnayn magaalada eelif weyn halka ay warar kale oo ay xogagaal helaysaan sheegayaan in suldaan Cabdullaahi Sultan Cali la socday qorshaha kan iyo qabanqaabadiisa sidoo kalena uu ku mitilayay suldaanka labaad ee beelaha haba jeelo suldaan Maxamuud Guuleed warmurtiyeedkan ayaa ahaa nin ku reeyo nin ku reer beel waana markii ugu horreysay ee ay beesha tani cod dheer sidan oo kale ugu sheegto inay taageerayso musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyadoo 2017kii markii madaxweyne Biixi la soo saarayay aan mardaba beeshani aanay fagaare ka sheegin marka laga reebo goobaha ololaha intay sidan oo kale u shirtay inay soo saarayso madaxweyne Biixi arrintani ayaa dhaqanka ka hor imanaysa siyaasadda marka loo eego in siyaasiyiinta Soomaaliland ee walaalaha ah isku deegaankana ah loo kala eexdo marka se laga hadlayo badbaadada Soomaaliland iyo isbeddel doonka ayay noqonaysaa mid ay ku saxsanaan karaan madax dhaqameedkii habeenimadii xalay ahaa go'aamiyay in madaxweynaha 5 sannadood ee soo socota uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro qaybo ka mid ah deegaamada Habarjeelo ayaa ku doodaya shirkan inaanu dheeli tirnayn ama se miisaanayn oo loogu hiilinayay hogaamiyeyaasha beeshan ay leedahay qaarku halka qaar kalena lagaga saarayay saaxada siyaasadda talina ay tahay mid cadaaladda iyo sinaanta ka fog oo madax dhaqameedku ay qaateen talo dhinac u janjeedha laba tallaabo ayay haatan qaadi karaan dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye labada ficil ayaa waxa ay ku soo ceshan karaan taageeradii beelaha Habarjeelo hase yeeshee sida ay u suurta gal noqoto ama u dhici karta ayaa adag Sultan Cabdullaahi Sultan Cali oo hadla isagoo si toosa u sheegaya shirkaasi inaan waxba kala socon beeshana aanu qusaynin haddii ay taasi dhacdo taageerada beesha Habarjeelo xisbiga Kulmiye uu sii haysan karaya waana masalada ugu awooda badan rajadooda ugu badan in ay ku soo noqon karto inkasta oo sida ay u suuro gashaa ay adag tahay iyo qodobka labaad oo ah in Soomaaliland la aqoonsado ay la saxeexaan heshiiskiisa afkaradii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed taasina chaaniska ay haysato ayaa ah mid aad u yar ololaha waqtigiisii iyo sidii ay ugu kala aadayeen ururada iyo xisbiyadu ayaa la baahiyay waxaana la marayaa daqiiqadihii ugu dambeysay xukuumadda madaxweyne Biixina waxa u dhiman muddo 30 casho iyo maalmo la jira madax dhaqameedkii ugu badnaa ee beesha bariga burco ayaa isku raacay in la dhiso Cabdiraxmaan Cirro waxana wax ka bedeli kara halka haatan hayaanku u jahaystay suldaanka guud ee beelaha Habarjeelo.